golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta warbixin waxay ka dhigeysteen wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Samale. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle. Fadhigani maanta uu shil gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa waxa golaweynuhu warbixin ku saabsan khasnada guud ee dowladda ka dhigaystay wasiirka maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Samal. Waxaana uu sheegay wasiirku in khasnada dowladda la geliyey kharashaad aan hore u geli jirin miisaaniyadda tan sanadkanina ay si cad uga dhex muuqato. Kharashaad aan hore miisaaniyadda qalabka u geli jirin ayaa la geliyey khasnada oo halka la isugu geeyay kana muuqda miisaaniyad kana muuqday miisaaniyadii 2013ka kana muuqda miisaaniyada 2014ka. Aad iyo aad baad mudanyaal u mahadsantiin. Waxaan wasaarad ahaan diyaarinahay wixii su'aalo dheeraada aad uga baahataan khasnada guud. Wasiirka maaliyadda ayaa wax laga weydiiyey inay ku tala jiraan in wax ka bedeliya kaabid ay ku samaynayaan xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka. Waxaana uu yidhi hadday daliili xeerka ku jirto dhaliisha koowaad golaha wakiilada ayaa leedahay, hadday daliili ku jirto dhaliisha koowaad xeerka golaha wakiilada ayaa, hadday daliili ku jirto dowladdu cashuur qaadaa oo u baahan tahay wadooyinka wadoogtiin infrastructure-keena adduunyada cidina ma caawiso. Inagaa doonayna inaynu wax qabsanno haddaynu doonayno wadada Balbariye Hargeysa inaynu hagaajino, ama aynu doonayno wadada Bulcii Ceelgaabo inaynu dhisno, ama aynu doonayno Tood Weyne iyo Hargeysa inaynu wax ka qabanno, ama aynu doonayno Salaxley Hargeysa inaynu wax ka qabanno, oo aynu diidna shilin baabuurtii malaysa in laga qaado see lagu helayaa ma samaday ka imanaysaa cid hagaajisa samadii malee ka soo degaysaa maya. Marka qofka xildhibaanka ah ee halkan xeerka wadooyinka ku asixiyay aqlabiyad guud xagga kalena ummadda ka afuufayo xumaan uga sheegayo, miyaanu ahayn qof isagu isbulinaya oo marka xeer ee takaaliifta waajibiye asixiyay marka kalena la dadkii yacni si qaldan oo kale xukuumaddii wax uga sheegay. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somsat, Hargeysa.